Shiinaha ayaa waxa uu ku degay qaybta qarsoodiga ee bisha muddo maanta laga joogo 2 sano. Waxa ayna sheegeen in halkaasi cilmi baaris darteedu inay u aadeen. Haddaba dadku su'aalaha ay sida aadka isku weydinayaanna maxaa loo doortay si qaas ah qaybta madowga ee bisha iyada oo qaybta muuqata ee la arkayo cilmi baaris ay ku samayn karaan. Sida la wada ogyahayna, dowladda Shiinuhu waxay caanka ku tahay qarinta macluumaadka. Arrintani in qaybta qarsoon ee bisha in si gaar ah ay u beegsadaan aragtiyooyin badan in la soo bandhigo ayaa sabab u noqotay. Waxaana ugu cajiibsan in dadka qaankii bisha qaybta qarsoon inay ku tilmaamaan in halkaasi saldhigyo ay ku yaaliin. Si aan u bilowna muuqaalka, haddii aad wax ka faa'iido, si aan kugu soo badina muuqaalada caynkani oo kale ah, leegsaar mahadsanid. Bishu waa satellite-ka keliya ee xilliga habeenkii dhulka iftiin uu ka helo, balse bishu waxa ay leedahay marxalado kala duwan. Xilliyada bisha 1 ay tahay waxaa muuqata oo keliya qayb yar oo bisha ka mid ah. Xilliyada bisha 15 ay tahayna waxaan aragnaa in badan oo bisha ka mid ah, balse daa'ima waxaa jirta meel inaga qamsoon oo marnaba aynu arki karin. Halkaasina waa goobta dad badan xitaa dukumentiga iyo muuqaalo badan laga diyaariyey. Dadka qaankii waxay ku sheegaan in halkaasi qarsoodiga ee inaga qamsoon injiniyaal ama aliens iyo waxyaabo lamida in halka ay ku nool yihiin. Su'aalaha kale ee dadka caqligoodii ku soo dhacayna waxaa ka mid ah, haddii Ebola 1960-kii uu ku degay bisha, maxaa intaa kadib bisha loo aadi waayey iyada oo tiknoloji casri ah oo ka sarreysa midii 1960-ka bani aadamka uu haysto? Ma la dhihi karaa ayay leeyihiin dadka qaankii Ebola iyo tiimkii ugu horey ee bisha ku degay waxa ay kala kulmeen halkaasi wax aad weyn oo sir ah, maadaama bisha qaybteedii kale dad inaga duwan oo si qarsoodi ah dhulka ku imaada ay halkaa ku nool yihiin. Macluumaadka ku saabsan in bisha gadaasheedii qaybta kale ee qarsoodiga in lagu nool yahayna waa aragti oo keliya, ma jirto wax caddayn buuxda oo laga hayo. Inta aanan macluumaadka Shiinaha iyo sababta uu halkaa u aaday u gudagelin ka hor, waxaa muhiima inaynu ogaano sababta bisha qayb ka mid ah dunida marnaba aanan loogu arkeyn. Bisha nidaamkay u wareegato waa nidaam cajiib ah oo ka duwan habka wareega dhulka. Dhinac bisha iyada ayaa isku wareegata, dhinacna hareeraha dunida ayay ku wareegataa. Sida xariiqda bisha dhexdeedii kaaga muuqatana, qaabkani ayay bisha u wareegataa. Xilli walba dhulka ay ku soo wareegatana, hal jiha oo keliya ayaa laga arkayaa. Jihada kalena waa mid weligeed inaga qarsoon, waana halka loo yaqaano qaybta mugdiga ah ee bisha. Sida asalka ahna, bisha mugdi ma aha iftiinka qoraxda, bisha oo dhan ayuu iftiimiyaa, balse qaybtani maadaama dhulka aanan laga arkin ayaa loo dhahaa qaybta mugdiga ah ee bisha. Sanado badan qaybtani qof kasta waxa uu ka qoray qoraalo cabsi ah, kuwaas oo la xiriira in halka UFO iyo waxyaabo kale oo ka daran in halka ay ku nool yihiin. Wararka idaacaduhu maanta ay sheegayeenna 8/12 sanada 2020-ka, wararka ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ah in taliyihii hore ee amniga hawada sare Israa'iil, Professor Haim Eshet, inuu dhahay aliens waa wax jir oo xaqiiqa oo la hubo, balse Maraykanka ay heshiis qarsoodi ah la galeen, taasoo ah in la qariyo oo marnaba adduunka si rasmi ah dadka aysan u aamineen. Hadalkanina waxaa si aad ah 24 saac lasoo dhaafay loogu hadal hay-baraha bulshada, qaasatan YouTube-ka. Aliens waxaa loola jeedaa nooleyaal bani aadam aanan ahayn oo ku nool cirka iyo meerayaasha kale. Bani aadamkuna qaasatan hay-adda NASA waxaa la sheegaa in badan ay isku dayday sida dadkaasi xiiqay ula sameyn lahayd. Hawada sare NASA in badan ayay message iyo fariimo u dirtay haddii dadkaasu ay maqli karaan kadibna ay u soo jawaabi karaan. Si kastoo ay ahaatee, bisha qaybteedii qarsoon dadkani in saldhigyo ay ku leeyihiinna waa waxyaabaha ugu caansan ee aragtiyooyinka shinqoolka. Si kastoo ay ahaatee, Shiinuhuna 2 sano ka hor rakaadkii uu u diray hawada sare, gaar ahaan bisha qaybteedii mugdiga ah, waxaa lagu sheegay in halka cilmi baaris lagu samayn doono, gaar ahaan dhagxaanta iyo carada bisha dusheedii ah.
waxaase macquul ah ayaa la dhahay in halka macdan laga soo qaadi doono, balse caqabada ugu weyn ee Shiinaha haysatana waxa ay tahay sidee qalabka bisha ku dagay loola socon karaa dhaqdhaqaaqiisa, maadaama bisha qaybteedii kale meel fog oo aad u dheer ay tahay. Si arrintani looga hortagana, dhowr satellayt ayuu Shiinuhu hawada sare u tuuray si satellaytkaasi bisha ay ugu xirmaan. Si gaar ah Shiinuhu waxaa la sheegaa inuu beegsaday god ku yaala bisha dusheedii. Sababta godkani loo beegsadayna waxaa lagu micneeyey in bisha gudaheedii in hoos loo sii godagalay ilaa godadka, in micno weyn iyo aqoon badan laga faa'iidayo marka loo fiiriyay bannaanka in cilmi baaris lagu sameeyo. Godkani waxaa la sheegaa in malaayiin sano ka hor dhagax bisha ku dhacay inuu sababay halkaana dilaacaad weyn ay noqotay. Shiinuhu waxa uu doonayaa, sida uu sheegay, in halka tuteriyum uu ka soo qaato. Tuteriyumna waa maada loo adeegsado santaraalada nukliyarka, iyaguna waxay u adeegsan doonaan qoraxda gacan ku samayska ee darad ay sheegeen in ay ka shaqaysiiyeen. Muuqaalkii horay aan ugaga hadlayna qoraxdani gacan ku samayska ee Shiinuhu uu doonay in uu samaysto waxaad ka daawan kartaa linkiga xagga sare kaaga muuqda. Bisha dusheediina maadadani tuteriyum sida carada oo kale halka ayay isaga daadsan tahay, halka dhulkuna maadadani mid manfaca leh oo energy laga helo ay ka tahay. Sidoo kale waxaa halka la qorsheynayaa in qalabka uu soo cabbiro heerka radiationka, kulaylka iyo qabowga, waxaana halkaa loo qaaday iniin iyo tixriyaal si loo fiiriyo in halka tixriyaashii iniintuba ay ku noolaan karaan. Waxaa intaa kadib la qorsheynayaa station macdana in halkaa bisha dusheedii laga sameeyo. Wixii intaa ka dambeeyana sannadaha soo socda macdantu waddamada qaarkood waxay ka keensan doonaan cirka, tanina dhaqaalaha adduunka waxaa la qiyaasayaa isbeddel xooggan inuu ku imaan doono. Waxyaabahani qaasatan in halka cilmi baaris iyo waxyaabo faa'iido leh in laga keeni doono, qof walba waxa uu arkaa wax wanaagsan oo dhaxal u ah jiilka soo socda. Balse waxaa kale oo hubaala in arrimo kale oo qarsoodi ah oo dunida aanan loo shaacin in halka ay ka socdaan. Dadka qaankii ayaaba qaba Shiinuhu alieniska inuu xiriir la sameeyay danteeda in halkaasi qaybta mugdiga ah uu beegsaday. Adiguse sidee ayaa u aragtaa boqojagtigani? We'll be right back.